Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhismaha cusub ee lagu kordhiyay isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horeyn munaasabadda dhagax dhiga dhismahan cusub ka warbixiyay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa Dr. Ahmed Umar Askar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf. maanta dhismaha aynu dhisayno sidoo ku qorsheysan yahay waxa noqonayaa ilaa 60 sariirood inaynu gaarsiino dhismuhu shubuu noqonayaa waxa rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa 6 qof meeshiiba waxa nadaafada iyo hygiene inay hagaagto in la maamuli karo saxmada iyo socodka dadka oo ay jiri doonto qayb reception waxa jiri jira xafiisyo ka tira badan inta aan maanta joogno aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa dhaqaalaha ku baxay waxa bixisay xukuumadda waxana ay ku baxay budgetkii sanadkan aynu ku jirro oo maartay ay aad ugu dadaaleen wasiirka xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu dhaqaalaha oo aan markii dambe aanu isku geygeynay lacagtii aanu gaarsiinay ilaa waxa weyn 500 kun waxa kale oo iyadana aanu rajaynaynaa inay taageero ka bixiso oo ay ka bixinayso hay'adda UNFPA oo iyaduna dhismahaasi wax ku dari doonta waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyo ee ku dartay budgetkii sanadkii hore 2018kii inaanu qaybta cusbitaalka ka hirgelino waxaan kaloo mahadcelinayaa UNFPA hay'adda leedahay oo iyaduna waxaan aad u buurayn laakiin waxtar weyn lahayd nagu darsatay oo ka qayb gashay mashruucan waxaan madaxweynaha kale kugu mahadcelinayaa dadaalka badan iyo gobaabada badan ee hadii jeer naladu taagi tahay inaan cusbitaalka ka bedelo adeeggu bixiyana aan kor u qaadno waanu sii wadi doonaa insha Allah waxaan kale ku darayaa dadweynaha reer Hargeysa waxaan jecelahay inaan u sheego cusbitaalka guud ee Hargeysa ama Green Hospital ku ka batay dadweynihii adeegga soo doonayay aad bay uga bateen madaxweyne sida aynu hore aan ugu gawaabisay magaalada waxay u baahan tahay cusbitaal labaad oo guud waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Hargeysa inay ka qayb qaataan cusbitaalka dhismihiisa iyo hagaajintiisa iyo daryeelkiisaba ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo oo sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso sidii loo tayayn lahaa adeegyada caafimaadka ee cisbitaalada dowladda maanta Soomaaliland lacagti aanu haysana lacag badan oo aanu cusbitaal ku dhisano dalku u leeyahay lacagta shirkaduhu hayaan waa tii qaranka dowladdu haysa waa tii qaranka xoog iyo caqli waanu haynaa maxay naga maqan waa tii shigeys ku soo ordi maalo baa xor barna cusbitaal yar oo 3 kun oo imaarad iyo hay'ad nagu faanta wayna caawisay turkiga 100 kun maxaan u falaa 100 kun turkiga bilyan soo bixiyay hadee 100 kun waa maxaa sadaqe oo nuu baa daqna wareeda cada hay'adiyana waxaan isay 20 kun buu dhisay waa ceeb waxaas war waxaan naga qabsan karay maxay sawal waxaan arsade waxaan u geeriday hadii kale waxaan noqonaa dad aad u liita moogta waan tan ka baxnaa dad meena saahin wasiirada ama ba sabar oo sabar xasilkiina ugu horeeyay gari soo baa waxaan ku amray markay bukoodaan halkaas la dhigay waa rigsa weysa qofar bay samada xul marka xarso waa la qarraya dadka la hadla dooyo dadku ma amalayadi waxaanu deenu iska bilowna haddaynu isamir weyn ma noqonaysa dhashaan waa inaan wada hadalnaa waa inaan wax isu sheegnaa waa in madaxii mid isku midbaarnaa waa inaan isfahamnaa Khalid Fordadi Gobchog Hargeysa